golaha shacabka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta fadhigoodii ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulankaasi ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin oo mudanayaasha ay su'aalo ku weydiinayeen ammaanka la xiriira kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasin, waxaana saxaafadda madaxa bannaani ahayd mid daba joogka ah kulankaasi. Xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo fadhigoodii caadiga ahaa uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortagay kusimaha taliyaha nabad sugidda ahna sirdoonka qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo su'aalo laga weydiiyey. Kulankaasi mudanayaashuna ay su'aalo la xiriira ammaanka iyo habacsanaan ku timaaya wax ka weydiiyeen. Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa su'aalaha mudanayaasha oo mid mid ay u weydiinayeen waxa uu si kooban uga jawaabayay su'aal walba oo mudanayaasha ay weydiiyeen. Waxaana la sheegay in warbaahinta madaxa bannaan aan loo ogolaanin inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka bacdama su'aalo la xiriira dhinaca amniga iyo sirdoonka qaranka la weydiinayo taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Soomaaliya. Sidoo kale kusimaha taliyaha ayaa la weydiiyey su'aalo kale oo la xiriira arrinta xariga Mukhtaar Roobo Abu Mansuur oo sheegay in dowladdu ay go'aamo sare ka gaarayso arrintaasi ay u taallo madaxda sare ee Soomaaliya. Waxaa kaloo la weydiiyey arrimaha isbeddelka hay-adda NISA iyo kala diraddii ciidamadii hubaysnaa ee ka tirsanaa hay-adda, kuwaasoo uga jawaabay inay ahayd howlo dib u habeyn iyo weliba hay-adda oo lagu sameynayay. Kusimaha taliyaha NISA ayaa waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrimaha mushaaraadka iyo xuquuqda ciidamada, isagoo ka gaabsaday arrimahan laga weydiiyey oo uu sheegay in loo baahan yahay wax laga weydiiyo oo ay qusayso wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowrka qaranka. Waxaa soo caddeeyey in dhammaan saraakiisha mushaar la siiyey oo aanay jirin cid xuquuqdoodu ay ka maqan tahay. Kulanka baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa su'aalo laga weydiiyey taliyaasha ciidamada oo iyagana su'aalaha dhinaca amniga la xiriira la weydiiyey. Kulankan ayaa sidoo kale horey loogu ballamay in dhammaan madaxda amniga qaranku ay yimaadaan, kuwaas oo ay golaha shacabku ay sheegeen inay suurtagal tahay in loo baahdo mas-uuliyiinta. Hase yeeshee, kulankaas ayaa horey u qabsoomi waayey markii la sheegay in saxaafadda bannaanka in loo saaro iyo in kale laysku mari waayey. Hase yeeshee, su'aalo adag oo la weydiiyey kusimaha taliyaha nabad sugidda ahna sirdoonka qaranka Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in dhammaan su'aalahaasi si waafiya uga jawaabay.